xafiiska wakiilka haweenka ismaamulka wajir ayaa waxa uu maanta caawinaad soo gaarsiiyey dadka danyarta ah, haweenka iyo dadka aysan lixaadoodu dhammaystirneen. caawinaaddaasi oo ka koobnayd harqaanka dharka lagu talo, gaari dameer iyo gaariga ay isticmaalaan dadka curyaamiinta ah, ayaa waxaa iska kaashaday dowladda dhexe iyo xafiiska wakiilka haweenka, kuwaasi oo looga gol leeyahay in lagu taageero qaybaha bulshada ee nolol ahaan liito. mashruucan ayaa waxa ay fursad u tahay dadka leh khibrad ay ku shaqaystaan balse aan lahayn awood ay ganacsigooda ku yagleelaan. fatuma ibraahim ayaa sidoo kale cambaareyn dusha uga tuurtay xisbiga talada hayo ee jubilee, kuwaasi oo sheegtay inay ku guuldaraysteen in shacabka qaar ay ku noolaadaan nabadgelyo, iyadoo tilmaamaysay dhacdadii naxdinta lahayd ee boqolkii neef ee geela lagu toogtay halka guryahoodii lagu gubay qoysas soomaaliyeed oo xoolo dhaqato ah. سياد اسماعيل RTN مملكة وجير.